assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka arabsiya neus qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo qaabilay safiirka maraykanka madaxweynaha dalka keiniya williyam ruutuna waxa uu kala diray golihii wasiirada xukuumaddiisa madaxweynaha dalka turkiga oo walaac ka muujiyey dagaal dhex mara naata iyo ruushka daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeenna kuwaa iyo kuwo kaloo faahfaasanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudana muuse biixi cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdig uu hogaaminayo safiirka dalka maraykanka ambasador richard hereli salaan iyo soo dhoweyn kadib waxa ay ka wada hadleen arrimo door ah oo salka ku haya xidhiidhka wanaagsan ee labada dalka dhexeeya nabadgelyada guud ee mandaqadda geeska afrika arrimaha doorashooyinka heshiiska is-afgarad ee dhex maray jamhuuriyadda somalilan iyo dowladda federaalk itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ugu horreyn xoog waran guud ka siiyey safiirka arrimaha doorashooyinka somalilan ka qabsoomi doono dabayaaqada sanadkan waxaanu madaxweynuhu xusay inay juudi badan gelinayaan doorashada culays kasta oo ay ku tahay somalilan qabanayaan wakhtigeeda iyadoo aanay cidina gacan ka siin taana ay isla ogol yihiin reer somalilan iyo asxaabta in dalka doorasha ka dhacdo xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suuragal kadhigaya in dalku u dareero doorashooyin sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka faahfaahin ka siiyey nabadgelyada mandaqadda geeska afrika waxaanu istultaagay heshiiska is-afkarad ee dhex maray jamhuuriyadda somalilan iyo dowlada federaalka itoobiya isagoo xuseyn labada dal wixii ay ku heshiiyeen ay iyaga u gaar tahay isla markaana wax dhibaato ah aanay dalalka jaarka ah iyo caalamkaba u lahayn balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale mid amni iyo isku socodka ganacsiga taasna ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray horumarka gobolka madaxweynuhu waxauu iftiimiyey in somalilan ay u leedahay waaye aragnimo buuxda wixii khilaafaad ah ee dhexdeeda ah kula dhammaysato gudaheeda xal nabadgelyo dooda muqdisho ee ah marka uu hirgalo heshiiska isfahame somalilan iyo etoobiya waxaa xoogaysanaya al-shabaab kaasi xaqiiqa maaha waxaanu ka leenahay marka uu hirgalo waxaa xoogaysanaya iskaashiga amniga soomalilan cid kasta iskaashi iyo nabadgelyo ayay diyaarula tahay waxaanay u halgamaysaa qarannimada uu u oggol yahay axdiga afrika ee qeexaya in dowladaha afrika ee xornimada ka qaatay isticmaalkii ay ku eekaanayaan xuduudihii isticmaalka safiirka maraykankuna waxa uu u caddeeyey in dowladdiisu diyaar u tahay wada shaqaynta ka dhexaysa soomalilan iyo maraykanka horumarka iyo dimuqraadiyadda ay soomalilan ku tallaabsatay ay soo dhaweynayaan madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinaya wasiirka wasaarada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga doctor ciise kayd maxamuud dhinaca safiirkana waxaa ku weelinaya mas-uuliyiinta kale ah jofrey barker iyo ober muller martiin madaxweynaha kenya william ruuto ayaa maanta kala diray dhammaan golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirkai arrimaha dibadda ruutu ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday xeerlaaliyaha guud ee kenya tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadis toddobaadyadii u dambeeyey ruutu uga imanayay baarlamanka kenya oo ka dalbanayey inuu eryo wasiirro ay ku sheegeen kuwo fadhiid ah musuqmaasuq badan oo aan hawshii loo igmaday qaban ka karin keinya ayaa la dalaadhacaysa natiijooyinkii ka dhashay dibadbaxyo wadankaasi oo dhan qarqiyey oo looga soo horjeedo siyaasadda dowlada ruutu ee dhinaca maaliyadda iyo cashuuraha taas oo markii dambe uu madaxweynuhu ka noqday dibadbaxyada kiiniya oo ay dhallinyarada hogaaminaysay ayaa dalkaasi ka abuuray mushkiladii ugu weyneed ee labada sano ee uu ruutu xukunka hayo ugu yaraan sagaal iyo soddon qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada oo rabshada watay oo dhismaha baarlamanka kiiniya muddo kooban lagu galay oo dab la qabadsiiyey bishii lasoo dhaafay madaxweyne rajab dayb ardogon ayaa khamiista maanta a sheegay inay suuragalnimada iskahorimaad toos ah oo dhex mara ruushka iyo nato ay tahay mid laga walaaco sida ay ku warantay wakaalada wararka ee andul hadallada ardogon ayaa ku soo beegmayay iyadoo hogaamiyaasha nato ay isku urursadeen washington islamarkaana afhayeenka kremlinka dimitri bescof uu sheegay in ruushka uu qorsheynayo tallaabooyin jawaab celina si loo xakameeyo khatarta aadka u daran ee isbahaysiga suurtagalnimada in iskudhac toos ah uu dhex mara naato iyo ruushka shakila-aan waa mid walaac ah ayuu yidhi ardogon oo washington u jooga shirmadaxeedka naato tallaabooyin kasta oo keeni kara natiijada waa in si miyir leh looga fogaado ardogon ayaa hadlay maalin kadib markii xulafada nato ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen inay diyaaradaha f ixiyo toban ku wareejiyaan yukrein iyagoo sare u qaaday ballanqaadyada loo samaynayo kiyev ee ku saabsan ka mid noqoshada isbaahaysiga kahor shirmadaxeedka ruushka ayaa gantaalo badan ku garaacay yukrain halkaas oo ay ku dhinteen dadaadu fara badan oo ay ku jirto kiyef halkaasoo cisbitaalka caruurta uu si weyn u burburay reskof ayaa hadallo ay daabiceen wakaaladda wararka ee ruushka sidoo kalena sheegay in isbaahysiga milatarida reer galbeedka oo shir ku leh washington toddobaadkan ay hadda si buuxda ugu lug leeyihiin dagaalka yukrein turkiga oo xubinka neto ayaa isku dayiyay inuu isku dheelitiro xiriirka ka dhexeeya labada dal ee ay dariska yihiin bada madow ee ruushka ee yukrein tan iyo markii mosko ay si buuxda ugu duushay kiyef ankara ayaa diyaaradaha aan duuliyaal ahayn u dirtay yukrein iyadoo dhinaca kalekalena ka fogaanaysa cunaqabateynta ay reergalbeedku ku hayaan mosko dhinaca kale xubnaha neto ayaa ballan qaaday inay taageerayaan xubinimada mustaqbalka ee yukrein in lagu garab istaago gargaar dheeraad ah iyadoo aan lagu heshiin jadwal rasmi ah oo kubiirista isbaahaysiga milatari shir madaxeedkii ka dhacay washington labaiyo soddonka xubnood oo isbaahaysiga neto ayaa sheegay inay taageero hagar la'aan ah u hayaan dadaalka yukrein nato ayaa sidoo kale ku dhawaaqday isbaahaysi dheeri ah oo ay la yeelato milatariga yukrain waxayna xubnahani ballan qaadeen saddexiyo afar saddex bilyan oo dollar oo gargaar ah sannadka soo socda oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka da i f lix iyo toban taageerada difaaca hawad xogayaha guud ee ururka neto jennis stolberg ayaa yidhi haawinta yukrein maaha haa jacayl waxa ay tahay dana hayaga amni dulaanka ukrein ayaa ahaa ajandaha ugu sarreeya ee shirka nato bayaan ay ku heshiiyeen dhammaan xubnaha ayaa lagu sheegay in ruushku uu weli khatar weyn ku yahay ammaanka ogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonio blinkan ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha f lix iyo toban ee maraykanka lagu sameeyo ay ku howlan yihiin sidii ukrain loogu soo wareejin lahaa iyagoo ka imanaya dalalka denmark iyo netherland wararka ka imanaya dalka jabaan ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga ay baadhayso sida mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka uu ku galay dhulbadeedka shiinaha toddobaadkii hore bijiin ayaa cambaaraysay galitaanka markabka dagaal u ku sameeyey gobolka jhian jiya iyadoo arrintaas u aragta daandaansi ulakacah maamulka shiinaha ayaa sheegay in markabka marar badan loogu baaqay inuu beddela jihada balshataa beddelkeeda uu si deg deg ah ku galay biyaha jabaan ayaa si aan rasmi ahayn u sheegtay in markabka ay jihadu ka khaldantay daawadayaal qodobkaas <laughs> ayaa ugu <laughs> dambeeyey xila <laughs> tabinteenna wareelintanw warkici ga kulmi doona waxa idin kaga tegayaa assalaamu <laughs> calaykum <laughs> waraxmatullaahi <laughs> wa barakaatu